kusoo dhawaada warka duurnimay calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gambeelka furudda wararkii ugu dambeeyey qodobba xasaasi ah inoo soo socda fadlan nala joog dowladda federaalka soomaaliya madaxda ugu sarsareysa oo laba qayb u kala jabay cabdi xaashi guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare khayr isku ra'yi noqday dhanka doorashada farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya master mursal ayaa isku tiim noqday kana soo horjeestay qorshaha ay doonayaan si kastaba ahaatee xiisad ayaa ka dhalatay madaxdaasi sare guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi ayaa ku aragtay noqday ra-iisul wasaaraha dalka xasan cali qeyre marka ay noqoto habka loo wajahayo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadkan islamarkaasina dhammaantoodba ay kala ra'yi noqdeen labalaba ayay u kala jabeen guddoomiyaha cabdi xaashi oo ah aqalka sare ayaa soo jeediyey in wada tashiga la xiriira doorashooyinka heer federaal ay qayb ka noqdaan dowlad goboleedyada dalka saamilayda siyaasadda baarlamaanka iyo xukuumadda dalka soomaaliya qabashada doorashada heer federaal waxaa looga maarmaynin ayuu yidhi in wada tashi deg deg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka soomaaliya baarlamaanka federaalka soomaaliya dowlad goboleedyada dalka iyo daneeyayaasha siyaasadeed si loo helo qaab raalli la isaga yahay oo doorasho lagu galo ayuu yidhi senator cabdi xaashi ahna guddoomiyaha aqalka sare qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ayuu arrimahaas ku faahfaahiyey islamarkaasina filla soomaaliya ayay wadna qabad ku noqotay qoraalkaasi aragtidan ayaa sidoo kale ah tan uu qabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali qeyre hase yeeshee ka duwan tan madaxweyne farmaajo iyo guddoomiye mursal farmaajo ayaa aaminsan in dowlad goboleedyada ay wakiilo ka yihiin xildhibaanadooda sidaa daraaddeedna iyaga iyo mucaaradka aan lagala tashanaynin arrimaha doorashada loona madax banneeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka guddiga ayaa ku xiran filla soomaaliya sida la rumaysan yahay islamarkaasina halkaasi ayay go'aan walba ku gaaraan dhinaca kale guddoomiye cabdi xaashi iyo ra-iisul wasaare qeyre ayaa shalay kulan albaabada u xiran yihiin ka yeeshay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka kuna kulmay hoyga cabdi xaashi ee muqdisho kulankaasi ayaa wax faahfaahin ah aan laga helin dowladda ayaa u muuqata inay u kala jabeen madaxweyne iyo guddoomiyaha golaha shacabka oo dhinac ahi qeyre iyo guddoomiyaha aqalka sare oo dhinaca islamarkaasina isku ra'yi ahay si kastaba ha ahaatee aad ayay ugu farxeen dowlad goboleedyada iyo mucaaradka haba ugu weynaadaani labadii hore madaxweyne xasan sheikh maxamuud sheikh shariif sheikh axmed islamarkaasina ay qabaan in dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada dowlad goboleedyada dalka ay iswada hor fadhiistaan islamarkaasina laga tashto ra-iisul wasaare qeyre iyo cabdi xaashi ayaa doonaya in dhammaan dhexda la dhigo halkaasina doorasho raalli layska wada yahay lagu qabto farmaajo iyo master mursal ayaa gooniha islamarkaasina farmaajo waxa uu ogol yahay in guddiga doorashooyinka loo deeyo islamarkaasina gebi ahaanba saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada dalka aysan wax shaqo ah ku lahayn doorashada qaabka loo qabanayo dhinaca kale xukuumadda soomaaliya oo shaacisay inay waddanka ka difaacayso shirkadii hore loo oriyey ee db wall islamarkaasina waxaa afka furtay wasiirka arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka soomaaliya mudane ciise cawad oo waraysi gaara siiyey telefishinka alcarabiya ayaa mar kale ka hadlay arrimo ku aadan shirkadda db wall ee laga leeyahay waddanka isku tagga imaaraadka carabta taas oo weli maalgashi ka wada gudaha soomaaliya master cawad ayaa sheegay in maalgashiga shirkaddaasi oo horay ula wareegtay degedaha berbera iyo boosaase ee somalilan iyo puntland uu yahay mid sharci darra isla markaasina baarlamaanku ansixiyey sidoo kale wuxuu tilmaamay in db wall ay khatar weyn gelisay midnimada soomaaliya isla markaana ay ku xadgudubtay dalkeena soomaaliya wasiir axmed ciise cawad oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda federaalka ay marar badan u samirtay shirkaddaasi balse haatan wixii ka dambeysa ay diyaar u tahay dowladda soomaaliya inay dalka ka difaacdo shirkadda db wall shirkadda db wall wayna xumaysay waxayna khatar gelisay midnimada dalkeena welina ma joojin faragelinteedii waa samirnay samirkuna xad ayuu leeyahay waxaa diyaar u nahay in aan ka difaacno dalkeena si lamid ahi cid kasta ayuu yidhi cawad shirkadda db wall ayaa horay dalka looga mamnuucay kadib go'aan ay bishii maarso sanadkii 2018 ay soo saareen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya balse waxaa jirta in weli ay maamusho degedaha ku yaala berbera iyo boosaaso oo ay heshiis hoose kala gashay maamulka somalilan iyo puntland si kastaba ha ahaatee master cawad ayaa ugu dambeyntii si cadhal ah ku sheegay waa inaan dalka ka difaacnaa db wall oo iminka arrimaheeda si hoose u wadata madasha xisbiyada qaran oo shaacisay natiijadii kulankii sheikh shariif sheikh axmed iyo xasan sheikh ay la yeesheen guddoomiyaha mursal madasha xisbiyada qaran ee soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay natiijada shalay ay la yeesheen guddoomiye mursal sheikh shariif sheikh axmed iyo xasan sheikh maxamuud oo la yeesheen guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan guddoomiyaha madasha xisbiga qaran mudane shariif sheikh axmed iyo mudane xasan sheikh maxamuud oo ka tirsan hoggaanka sare xisbiga madasha qaran ayaa kulamo wada tashi ah waxay axaddii 7 juun
2024 la kala yeesheen labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal golaha shacabka iyo mudane Cabdi Xaanshi aqalka sare. Oo hadafka kulamadani wuxuu ahaa in madaxweynayaashii hore ee dalka iyo hoggaanka golayaasha sharci dejinta dalka in ay iska wareystaan xaaladda guud ee uu maraya dalka xilliga. Si gaar ahi waxay labada dhinac diiradda u saareen arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo dhowaan, maadaama lagu jiro dhammaadka xilxeynta hay-adaha dastuuriga ee federaalka Soomaaliya. Dood iyo gorfeyn qoto dheer kadib, waxay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada qaran waa madaxweynayaashii hore isla garteen ahmiyadda ay leedahay in ay si wadajir ahi loogu wada shaqeeyo howlaha muhiimka ah ee horyaala ummadda Soomaaliyeed, xilligan lana abuuro jawi deggan oo si kalsooni ku dheehan tahay loogu abaari karo waajibaadka dastuuriga ah ee la xiriira doorashooyinka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac isla garteen in la ballaariyo wada tashiga lana tixgeliyo baaqyada kasoo yeeraya qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si loo gaaro xal ku dhisan isqancin iyo wada ogol, isla markaasina dowlad midaysan yahay la dhisto. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran wuxuu ka mahad celiyey kulanka guddoonka baarlamaanka dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa inuu diyaar u yahay inuu amuuraha masiiriga ah ee dalka kala xaajooda cid walba oo ka mid ah saamilayda siyaasadeed ee dalka. Madasha xisbiyada qaran waxaa loo yegleelay ilaalinta dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka, midnimada geyga Soomaaliyeed, iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Tallaabo walba oo ay qaadayso madasha xisbiga qaran waxay noqonaysaa mid ku qotonto mabaadi'daasi aasaasiga ah, ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa ku adkeeyey labada guddoomiye aqalka sare ee baarlamaanka in marnaba aan doorashada dib loo dhigi karin, islamarkaasina waqtigeeda ku dhacda haddii dib loo dhigana islamarkaasina dagaal culus halkaasi uu ka imaan karo. Dhinaca kale, xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre oo shaacisay inay wada hadal la galayso maamul goboleedyada dalka, kulan shalay aaladda internetka ku dhex maray guddi hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee tubta siyaasadda loo dhan yahay, islamarkaasina uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Guuleed, ayaa lagu soo bandhigay qorshe ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkaasi ku soo bandhigtay qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa wada xaajood hadda kadib dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka xubnaha ka ah, oo haatan qaarkood wax wada shaqayn ah aan la lahayn dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Qorshahaas ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka waa mid ay dhinacyadu uga wada xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay kulankaasi. Soo bandhigidda qorshahan ayaa ka dambeeyey amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka, sida doorashadu ay waqtigeedu ugu dhacdo islamarkaasina dib loo dhigi karin. Qorshahan ayaa la filayaa in la horkeeno fadhiga guud ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si loo dhaqangeliyo kadibna loogu howlgalo. Sidoo kale, kulankaasi waxaa looga hadlay habraaca dhammaystirka wada xaajoodyada muhiimka u ah geedi socodka federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo iskaashiga heerarka dowladda ee qabashada doorashooyinka dalka 2020-2021. Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu ka soo baxay in si degdeg ah loo xaliyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas ayaana la ogeyn inay ku guuleysan doonaan kahor inta doorashada aan la gaarin. Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn ugu soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Saciid Dani, madaxweynaha Puntland, waxa uu yiri qorshaha doorashooyinka waa qaadacnay, islamarkaasina guddiga doorashooyinka imminka u xil saaran wax walba ay keenaan kuma qanacsanin, ayuu hore u sheegay. Lama oga in wasiirada federaalka Soomaaliya ay soo xirigelin doonaan madaxweyne Dani. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa gabi ahaanba diidan Axmed Madobe.